بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله. بسود واده باقو كني مكلتي فيديو عصب إن شاء الله. ما أنتو حايدين ودا بريس يرأسكو كارس إيه وقاد أفضل إن شاء الله واتكهل دون تندو إله إدمو أذيك جين هلاهن وككو بيني هاي. أنتو حايدو جيرو مرق دقاق يا عصبا يا حواج ياريا وعصب صوتر داري دير محالها بصل حال حبوين عن صوجر جري سنجويل جبير عصب صوتر جري توني كبسر حبت نعاني اون اوير واي مانا بسلو لح اون سايد و بسلين واي هالكاس هلب ان بيوك سو كريه اي عصبا اي وجرو هالكاس ان بريس كان كرساله ان شاء الله وحير واي بريس كينا هادو ما بطنا ان شاء الله كفا ايدي سوى عن هدو اله ادمو ولا لا اي عصب نسو دو هذا لا حتى اي عصب تا سبسكرايب لايك كومنت ان شاء الله سو دو دو هذا ولا ليك قاليك دیگری اندام کسوا ساعت سری دیرام کسوا شو به بسش یه حامض درایا بامیه و حاصل و حبایری بامیه وای یه سنجیویشی و آمی تقویم إن شاء الله راح أنا سنة إن شاء الله أنت وحيرة تشيل المقطع صدر سنة تونتي كبسكتي حواشي مقضياتي يعصبني واي عم صوت السنة أنا بريسكي وعم صار دخل عم صوت السنة بريسكي
biyo kulula dabka ii saaran ay karkaraa insha allah. Markuu ii shiilmo insha allah biyo kusoo darsan doonaa. Si fiican usoo shiilo waa kanama insha allah. Cabaaraan qasaaye inuu ii shiilmo biyaan kusoo darsanayna marka insha allah. Biyaan kusoo darsanayna. Soo shubeena insha allah waan daboolanayna marka markuu bislaada isku soo noqonayna insha allah. Xoogoo biyo u kordhi briskan biyo badan u qaada insha allah waa isku soo noqonayna markuu bislaada. Isku soo noqon wanaagsan waa kana ugu dambeyntii briskeeni maasha allah sidan quruxda badan noogu soo baxay waa ujeediina umalaynaya maasha allah xabad xabad buu noqday isaga dhanba waan dhaadheeriyaa xoogo ina arki kartiina umaleyna maasha allah kafaa'idiisi wacan insha allah waan soo diyaarsanaynaa waa isku soo noqonayna hadduu ilaahay idmo. Isku soo noqod wanaagsan walaalaa qaaliga insha allah waa kana bariskeen sidaan qurux badan ugu soo baxay maasha allah halkasna cabitaan yaroo noogu samaysan insha allah. Haddaa igu cusubtaa subscribe like comment insha allah hadaa hor nool jirta like to comment iga naga dhis walaalaha kar la sii wada kambaleelka on ka dhigo si aan waxyaabaha soo geliyo aa u aragto insha allah. Intaa videogan video wixii ku kulmi doono. Asalaamu calaykum.